wakaaladda wararka Soomaaliya ee Sona ayaa ku warantay in ciidanka Commandos-ta Soomaaliya ee Danab hawlgal qorshaysan oo ay fuliyeen ay ku soo qabteen madaxii guud ee ururka Al-Shabaab u qaabilsanaa dilalka qorshaysan. Warbaahinta afka dowladda Soomaaliya ku hadasha waxay sheegtay in ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee Commandos-ta Danab ay u dhaceen guriga horjoogahaasi oo ay magaciisa ku sheegeen Maxamuud Maxamed Sheekh Cali. Saraakiil ka tirsan Commandos-ta Danab oo la hadlay idaacadda ciidanka qalabka sida ayaa waxa ay sheegeen in hawlgalkani laga fuliyay gudaha degmada Walaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose laguna soo qabtay madaxii guud ee dilalka qorshaysan Al-Shabaab u qaabilsanaa. Saraakiisha ciidanka Danab waxay intaasi raaciyeen in xogta horjoogahani laga warhayay islamarkaana degmada Walaweyn uu soo gaaray habeen hore. Arrintani ayaa ku soo beegmaysa xilli taliska ciidamada Maraykanka ee Benton Gonko ay jimcihii sheegeen in ciidamadii ugu badnaa ee Maraykan ah ay kala baxayaan Soomaaliya kadib amar ka soo baxay madaxweyne Donald Trump. Trump ayaa kadib doorashadii madaxweynenimada ee lagaga guuleystay waxa uu sii wadaa ka qaybgalka Mareykanka ee howlgalladii loogu magacdaray argagixiso la dagaalanka dalalka shisheeye, iyadoo ay jiraan ilaa 700 askari oo ku sugan Soomaaliya, kuwaasi oo tababara lana taliya ciidamada Soomaaliya ee qaybta ka ah dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab oo gacansaar la leh ururka Al-Qaacida. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishin Kasaab. Hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 tayo waa telesom.